بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواو عشر كينا بيولوجيكا ايفون فوركا الله با ادن لسعود سيا حسين يونس علي وحان كجرنا شابتر كيس دحات قيبتي سي لواتاني افراد قيبتان وحان اوصو هاد قيبتان وحان اوه هاد دونا اما قيبتاني وحي لحررتا قيبتي تان كهوريسي او باتوان كها قيبتان او باتتو وحان اوه هاد لينا مركا practical examples of color blindness aan ugu shaqeyn doono cudurka color blindness aan ugu shaqeyn doono blind square iyo waxaan ugu shaqeyn doona wax loo yaqaan pedigree aan ugu shaqeyn doona marka ugu horeysa u fiirso examples ka intaan gelin genotype ka iyo phenotype ka lagu shaqeynayo waa inaan marka ugu horeysa aan baranaa marka genotype waxa ugu horeeya hadii gabadhu ay noqoto normal color vision waxaan qaadan doonaa normal color vision waxaan qaadan doonaa XX oo female ah waxaan dul saari doonaa law alil oo capital ah ama law alil capital ku saaro n law n capital saaro ama law c oo capital saaro waa isku wada mid hadii gabadhu carrier ku yiraahdo waxaan soo qaadanaysa marka law x soo qaada dul saar n capital and small dul saar ama c capital c small dul saar waa carrier laakiin cudurku ma qabto way sidaa oo ka muuqdo hadaa iraado color blind female gabar cudurka qabta marka iraadana xx soo qaado dul saar law n small ah dul saar ama law c small ah dul saar waa lamid waa recessive gene ayaa lagu dhaxlaa hadaba hadaan iraado normal man nin caadi ah waxa soo qaadanaysa xx waa soo qaado waada waxba dul saarin waxa dul saareysa x ta dul saar ama c capital ama n capital dul saar hadaa iraado normal hadaa iraado color blind male oo nin cudurka qaba hadaa iraadana waxa sameeyneysa x ta waxa dul saareysa c small ama n small ayaa dul saareysa kadibna waa caad ugu shaqeyn kartaa marka fiirisid u fiirso halkan waxa leeyahay examka koowaad muxuu leeyahay normal man nin caadi ah focal vision midabada arki kara married ayaa wuxuu guursaday carrier woman nin gabar cudurka sida what will be maxay noqonayaan their children caruurtooda maxay noqonaysaa hadaba gabadhu waa carrier waxaan qaadan doonaa c capital iyo c small ninkan waa normal waxaan qaadan doonaa c capital ayaan qaadan doonaa marka ugu horeysa maxaan sameynaa x tan waxaan ku dhufan doonaa x ta waxaa soo baxda x iyo x ay wadata ay dusha ku wadata laba x capital ah laba c capital ay raado halka laba c capital ayaa saaran halkaana x iyo x aan isku dhufanay x tan iyo x aan isku dhufanay waxaa soo baxa x tan oo c capital wadata x tan oo c small wadata iyo waxaan ku dhufanay y iyo x waxaan dul saarnay x tan c capital iyo y aan wax la saarayn x tan y dan iyo x aan isku dhufanay c capital x c small iyo y waxa leeyahay gabadhaani waa normal color vision gabadhaani waa carrier laakiin waa normal color vision midiba way kala saari kartaa wiilkaani waa normal waa cudurka ma qabaasna laakiin gabadhaani waxa leeyahay wiilkaan waxa leeyahay cudurka ayuu qabaa loo yaqaano color blind man uu noqonaya ama san hadaba afarta soo baxday gabadhan waa normal gabadhan waa carrier wiilkan waa normal wiilkan cudurka ayuu qabaa examplka koowaad waa ka examplka labaad u fiirso wuxuu leeyahay examples tusaaleyn of color vision color blindness u badan yahay examplada examplka labaad wuxuu leeyahay if hadii color blind man nin mid marka married uu guursado carrier woman gabar cudurka sida uu guursado hadaba what is waa maxay probability wax laga filayo their sons wiilashooda will be inay noqdaan color blindness hadda waxaa leeyahay nin cudurka qaba ayuu wuxuu guursaday gabar oo cudurka sida laakiin waxaa leeyahay maxaa laga filaa inay wiilashoodu mid uu noqdo color blindness if hadii color blind man nin mid marka married uu guursado care woman gabar cudurka sida what is waa maxay probability wax laga filayo their sons wiilashooda will be inay noqdaan color blindness ee cudurka mid marka inuu qaado hadaba waxaan leenahay gabadhani waa cudurku ay qabtaa wiilka ninkani cudurku uu qabaa waxaan soo qaadanay si capital si small ayaan dul saarnay xtc gabadhan waa carrier waxaan dul saarnay si capital si small waxaan u qaadan kartaa n waa u qaadan kartaa b waa u qaadan kartaa b capital b small waa qaadan kartaa color blindness waa qaadan kartaa haddeer waxaan soo qaadanay color ayaan soo qaadanay buuggii horna waxaan soo qaadanay n ayaan soo qaadanay waa casharkii kan ka horreeyay ama video kan ka horreeyay waxaan soo qaadanay b ayaan soo qaadanay waxaan soo qaadanay wax loo yaqaano n ayaan soo qaadanay marka hadaba gabadhaan u fiirso ogxaantan ay waxaa lagu dhufanayaa sperma waxaa la isku dhufanaya waa eegis spermis la soco waxaa la isku dhufanaya waa eegis spermis marka x tan waxay ku dhaceysaa x tani waxaa soo baxaysaa x ay dul saarantahay c capital iyo c small gabadhaan waxay noqotay carrier ayaa noqotay x tan waxaan ku dhufanaa y waxaa soo baxaa
اكس سي كابيتال اي واي ويكن هو نقدر نورمال اكس تان waxaan ku dhufnaa اكس تان ay dulsaarin laba سي سمول ah waxa soo baxda laba اكس ay dulsaarantahay laba سي سمول ay dulsaarantahay kan waxa leenahay color blind female waa gabar cudur ka qabta اكس تان oo سي كابيتال سي سمول ay dulsaarantahay waxaan ku dhufnaa واي daane waxa soo baxda اكس سي سمول iyo واي waa color blind leenahay marka halka marka fiirisid labadan gabadhan waxay noqotay waa carrier gabadhan waxay noqotay mid cudurka sid cudurka qafta wiilkan wuxuu noqday waa normal wiilkan wuxuu noqday color blind marka hadaba maxaa laga filayaa inay wiilashooda cudurka qaadaan the probability of that their sons is waxay tahay inay hemophilic ay qaadaan waa maxay labadiiba wiil waxa qaadaya hal ayaa qaadaya marka labadii wiil oo ayaa qaadaya hal ayaa qaadaya oo marka la isku qaybo noqonayo 0.5 noqonayo minus noqonayo hadaba macnaheedu waxay tahay labadii wiil hal wiil ayaa color blind noqday marka labadan wiil hal wiil ayaa wuxuu noqday color blind noqday marka hadii gabdhaha lagu weydiino waa lamid hadii gabdhaha lagu weydiino waxa leedahay labadii gabar gabar ayaa qaaday cudurka example ku saddexaad oo ka shaqeeyay waxa leeyahay examples of color blindness a mirror group between u dhaxaya a normal man in caadi ah and the color blind woman gabar cudurka qafta ayaa isguursaday what will be maxay noqonayaan children caruurtooda hadaba wuxuu leeyahay a mirror group between u dhaxaya a normal color blind normal man in cudurka aanan qabin oo normal ah and the a blind woman gabar oo ama gabar ama haweenay ee cudurka qafta oo color vision qafta ayaa isguursaday hadaba what will be muxuu noqonayaa yaalciidana caruurta waxay noqonaysaa halka ka shaqeeyadu taada ku day ka shaqey ee halkan waxaan ku baran doonaa ee b degree wax loo yaqaan b degree waa soo qaadanay b degree wuxuu ahaa waa qaab lagu muujinayo sida table oo kale lagu muujinayo oo laguna muujin karo several generations faciyaal badan oo taaso laakiin oo ah cudurkoodu uu xiir u ka dhaxay cudurkoodu xiir u ka dhaxay saa darteed waxa leeyahay cudurka oo kale waxay wada qabaan color blindness oo kale ay wada qabaan tusaale walaa shaqeyn kara laakiin laba cudur kala duwan haday ay qabaana laguma shaqeyn karo marka related individual ayaa raba oo xiir u ka dhaxay cudurkooda saa darteed ka furaha fiirso lagu siinayo leydigan ama mustatiilkan waxaan qaadan doonaa waa male with normal color vision cudur aan qabin markaan calaamadeena waa maxay color blind male qof cudurka qabo wey marka wixii gooban ahna waa female wixii gabar ahna waa female waa female with normal color vision midibkan waa caadi gabadhan waxa leeyahay waa carrier gabar cudurka sida gabadhan waa gabar cudurka sida waxa leeyahay half ayuu ka calaamaysan yahay hadaba kanna waa wada calaamaysan yahay waa maxay gabar color blind female waa gabar cudurka qabta hadaba kan hadaa fahantid kadibna waxaan ugu shaqeyn karnaa wax loo yaqaan bidigree ayaan ugu shaqeyn karnaa marka bidigree intaan ugu shaqeyn marka ugu horeysa waa inaad ugu shaqeysaa band square marka ugu shaqeysay kadib waxa u bedelin kartaa wax loo yaqaan bidigree marka tusaale ugu horeeya aan ugu shaqeyn doona bidigree muxuu yahay if hadii color blind man nin mid marka ah meer uu guursado ay carrier woman gabar cudurka sida hadaba what is waa maxay the probability wax laga filayo that their sons wiilashooda will be noqdaan hemophilic will be in noqdaan color blindness mid marka use isticmaal bidigree adoo isticmaala bidigree isticmaal qaabkan waxa loo yaqaan bidigree if a color blind man nin mid marka meer uu guursado ay carrier woman gabar cudurka sida what is waa maxay the probability wax laga filayo that their sons wiilashooda will be in noqdaan color blindness mid marka use isticmaal bidigree isticmaal intaan bidigree isticmaal marka uu horeysa waan isticmaala waxa loo yaqaan band square wana soo isticmaala band square marka isticmaala waa kan kan waa mursa si small ayaa dul saaran halkana waxaa dul saaran y ayaa saaran y ayaa halka taala halkan waxaa saaran si capital halkan waxaa saaran si small marka isku dhufanayno gabadhu waxay ahayd carrier ninkan cudurka ayuu qabay marka si capital iyo si small gabadha waxaa soo baxday si capital iyo si small waa carrier hadaba waxaa leenahay wiilkani waxa leeyahay waa normal x iyo y waa normal hadaba c capital is c small is c small ee isku dhuftay laba x ah waxa soo baxday laba c small ayaa soo baxday halkana c small iyo y ayaa soo baxday isku dhufo marka gabadha oo fiirso waxay noqotay carrier gabadha waxay noqotay color blindness wiilkan wuxuu noqday normal wiilkan wuxuu noqday color blind ayuu noqday dib ugu soo laabayo isguursaday wiil nin cudurka qaba waa ka dhamaan wuu calaamadeysan yahay wiil cudurka qaba ayuu wuxuu guursaday gabar aanan qabin oo carrier ah carrier waa half marka isku dhufana soo qaada marka gabadhaasi maxay noqotay gabadhaasi waxay noqotay carrier gabar waxay noqotay care ay noqotay gabadhaasi waxay noqotay carrier waka hadaba
gabadha kale maxay noqotay halka imo gabadha kale maxay noqotay idana waa cudurku way qabtaa gabadha kale waa cudurku way qabtaa wiilkan muxuu noqday normal wiilku muxuu noqday normal waa ka macalameysna wiilka kale wuxuu noqday midka cudur qaba marka waxaa soo baxday gabadhan oo carrier ninkan hal wiil oo normal ah hal gabar oo carrier ah hal wiil oo cudurka qaba hal gabarna cudurka qabta ayaa soo baxday waa ku sii dhufan kartaa gabadhaasi waxaa ku mehelin kartaa gabar cudurka aanan qabin wiil gabadhan waxaa ku dari kartaa guur uu kala dhexeyn karaa qof cudurka aan qabin ilmahoodu muxuu noqonayaa marka ilmahoodu muxuu noqonayaa halkaasi u qaado wiilka inuusan cudur qabin u qaado inuusan cudur qabin u qaado kadibna waxaa isku dartaa gabar oo cudurka sida cudurka qabta aan iraado iyo nin normal ah afarta ilmay dhalay maxay noqonayaan kasii shaqeeya taasna kasii shaqeysa marka example labaad muxuu leeyahay normal man nin cudurka aanan qabin oo normal ah oo carrier fisher midabkiisa caadi ah oo midida kala saari kara married wuxuu guursaday ee carrier woman gabar cudurka sida ayuu guursaday haddaba what will be maxay noqonayaan their children caruurtooda maxay noqonayaan marka waxaa leeyahay normal man nin caadi ah oo carrier fisher midabida arki kara married ayuu wuxuu guursaday ee carrier woman gabar cudurka qabta ayuu guursaday what will be maxay noqonayaan their children caruurtooda haddaba gabadhu waa carrier waa ka gabadhu waa carrier wiilkan waxaan leenahay normal wiilkan waa maxay ninka waa normal haddaba isku dhufo c capital c capital ama x oo dul saaran laba c capital gabadhaasi waxay noqotay normal normal calificient haddaba x tan oo waata c small aa ku dhufo waxay noqonaysaa c capital iyo c small gabadhan waxay noqotay care ayay noqotay haddaba waay waxaa ku dhufataa x ku dhufo oo c capital waata waxaa soo bixisaa x oo si kabeta ay dul saaran tahay iyo y iyo waxaa ku dhuftaa y oo ay dul saaran tahay x taas y iyo waxaa ku dhuftaa si sida x ta ay dul saaran tahay leh y ku dhufo x taasi dul saaran si small a waxaa soo baxday x small a iyo y a soo baxday haddaba gabadhaasi uu arkaysaa inay tahay normal gabadhan waxay noqotay carrier ay noqotay wiilkani waa normal wiilkaasna cudurka ayuu sidaa oyka ayuu qabaa iraahdo marka u fiirso halkan gabadha carrierka ahaa ayaa waxaa guursaday nin normal ah haddaba wiilkan hore muxuu noqday waa normal wiilkan wuxuu noqday normal wiilka waa kan waa maxay waa normal hal wiil normal ah gabadhaasi maxay noqotay idana normal gabadhaasi waxay noqotay normal gabadha halkaa jirta waxay noqotay carrier cudurku way sidaa wiilkaasna waxaa leeyahay cudurka ayuu qabaa marka hal wiil waa normal hal gabarna waa normal gabar kale waa carrier wiil kalena waa maxaysna waa midka cudur qaba kan waa key lagu siiyey la soco marka normal cudurka ayuu sida ayuu qabaa normal cudurka ayay qabtaa waana carrier example ugu dambeeya waa 3 oo wuxuu leeyahay if hadii color blind man nin midib marka ah married uu guursado ay normal woman gabar oo cudurka aanan qabin oo normal ah haddaba what will be maxay noqonayaan their children caruurtooda maxay noqonayaan use isticmaal ee pedigree isticmaal marka color blind man nin midib marka ah married ayuu wuxuu guursaday color blind man nin midib marka ah married ayuu wuxuu guursaday normal woman haweeney cudurka aanan oo normalka aanan qabin ayuu guursaday what will be maxay noqonayaan their children caruurtooda cudurka intay qaadaysa use isticmaal ee pedigree pedigree isticmaal marka gabadhu cudurka ma qabto waa normal gabadhu cudurka ma qabto waa normal ninka ayaa cudurka qaba marka waxay ogaanaysaa haddii aabuhu qabo wiilashiisa iyo gabdhiisa ayuu gudbinayaa haddii hooyada qabta wiilashiisa ayuu gudbinaysaa marka ku dhufo x ku dhufo x ay dul saaran yihiin n capital n small gabadhan waa carrier laakiin waa normal x taa waxaa ku dhufataa x taa ku dhufo oo n capital ay dul saaran tahay n small ay dul saaran tahay waxaa soo bixaysaa gabar oo carrier ah haddaba x taan waxaa ku dhuftaa waydan waxaa ku dhufo x taa ku dhufo waxaa soo bixaysaa x capital iyo x n capital ay dul saaran tahay iyo y wiilkan waa normal x taa iyo wayda isku dhufo x iyo y ay soo bixaysaa n capital ay dul saaran tahay u fiirso waxaa leeyahay x capital x iyo x oo gabadhan carrier noqotay n capital n small oo heterozygous ah oo na recessive ah recessive iyo dominant hadday isku imaadaan waxaa la qarinaya mar walba recessive waa la qarinaya dominant ayaa qarinaya gabadhan waxaa leeyahay waa carrier laakiin waa maxay normal carrier fusion gabadhan waa carrier but normal carrier fusion wiilkani waa normal wiilka kale waa normal markaan isku dhufano u fiirso waxaa leeyahay nin oo cudurka qaba ayuu wuxuu guursaday gabar normal ah waa ka saa darteed waxaa la sameynayaa marka gabadhaani waxaa soo baxay ilmaha fiiri labada gabar waxay noqdeen carrier
labadaas gabar waxay noqdeen career bar ayaa midba saaran hadaba labadan wiil waxay noqdeen ayagana waxay noqdeen normal ayaa noqdeen marka tusaalaha saddexaad hadaba tusaalahaani waxaan ka keensanay waa casharkeenii hore u jiray ayaa mar labaad soo qaadanaysa u fahantid marka waxa la leeyahay mirror group idin u dhexeeya ee color blind man mid marka and a woman gabar of homozygous for normal color vision midrid arki karkata oo arki karta ee homozygous are results waxay keenayaan in their daughters gabdhahooda being carrier waxay noqonayaan kuwa cudurka sida bad laakiin with normal color vision midku way kala soo karaan ee mirror group idin u dhexeeya ee color blind man mid marka and a woman gabar homozygous for normal color vision midrid arki karta results waxay keenayaan ay soo saari karaan in their daughters gabdhahoodu being carriers waxay noqonayaan kuwa cudurka sida bad laakiin with normal color vision midba kala saari kara kawa kasi wa kan ee ninka waa normal horno soo saxan hadda mar labaad waa saxi doona u fiirso meeshaani akistani halkan waxa saaran in waa marka halkan waxay noqonaysa in y ay noqonaysa marka y marka halka la soo waa y marka akista ee ninka mid ma arka aha gabadhan waxay ahayd waa mid normal ah waa isku dhufan doona marka isku dhufo halka imow xistan ah waxay ku dhaceysa xistaas ay ku dhaceysa marka waxa soo baxay x soo hormaray x and capital iyo x and small xista waxa ku dhufanaysa waadaas xista kale ku dhufanaysa waa lamid waxa soo baxaysa laba gabar kariya waxa soo baxday laba gabar kariya xista waada ku dhufo xista ku dhufo waxa soo baxa xn labada wiil waxay noqonayaan waadana waxaa ku dhufanaysaa xta ku dhufaydana waxaa soo baxaysaa xn marka u fiirso labadan gabdh waxay noqdeen carrier ayay noqdeen labadan gabar waxay noqdeen carrier labadaasna waxay noqdeen normal ayay noqdeen labadaasna waxay noqdeen wiil ah normal ayay noqdeen dib markaa u laabatid dib markaad ugu laabatid waxaa arkaysaa in oo haddii waxaa leeyahay if haddii ee carrier daughter gabarka cudurka sida from the above parents waalidiinta hadder aan ka shaqeyna dhashay married ay guursadaan ee normal man nin caadi uu guursado if haddii ee carrier daughter gabar oo cudurka sida from the above parents waalidiinta sare had aan ka soo shaqeyna dhashay married uu guursado ee normal man nin caadi uu guursado some of her kamid ah their sons wiilashooda will suffer waxay ka cawanayaan from color blindness mid marke cudurka ay ka cawanayaan while halka the daughters gabdhuhu will be either midkood waxay noqonayaan carriers ku cudurka sida or waxay noqonayaan homozygous for normal color vision ay noqonayaan hadaba gabar carrier ay waxa guursaday nin normal ayaa guursaday u fiirso gabar carrier ay waxa guursaday nin normal ah hadaba maxaa soo baxa marka hadaba gabadhaani waa carrier gabadha waa carrier waka waxa guursaday nin normal ayaa guursaday hadaba xistan ku dhufo xistan ku dhufo x laba n capital ay dul saaran tahay xistan ku dhufo hadaba n capital n small hadaba x wada ku dhufo xistan ku dhufo xn iyo wada ku dhufo waxa ku soo baxa xistan ku dhufo waxa ku soo baxaysa x ay dul saaran tahay n small iyo y hadaba labada gabadhaan waxay noqotay daughter with normal color vision daughter waa gabar with normal color vision midabida kala sooci karta oo cudurka aanan qabin iyo carrier cudurku way sidaa laakiin waa normal color vision wiilkan waxa leeyahay asna muxuuna san with normal color vision midabki uu kala sooci karaa cudur ma qabo waxa leeyahay gabadhaasna wiilkaas wuxuu noqday color blind san hadaba u fiirso wiilashu marna noqomayaan meelku noqomaa marna noqomaa waxa loo yaqaano carrier noqomaa waa sababta waa maxay because waxa leeyahay hal x uu leeyahay y aan la saarin into aan y-du aan la saarin maadaama y haddii ay la saari lahaa asna wuxuu noqonaa carrier uu noqon lahaa maadaama hal x uu leeyahay waxa leeyahay carrier marna ma noqon karo marka color blind man waa ka kii hore asalka waxa leeyahay color blind man ayaa wuxuu guursaday nin normal gabar normal ah ilmaha ay dhaleen afarta ay dhaleen gabadhan carrier ay noqotay gabadhan carrier ay noqotay wiilkan waa normal wiilkan waa normal hadaba gabadha carrierka ahayd ayaa waxaa guursaday nin normal ayaa guursaday gabadhan waxay noqotay normal gabadhan waxay noqotay carrier wiilkan wuxuu noqday normal wiilkan wuxuu noqday nin cudurka qaba ayuu noqday casharka halkaas ayaan ku joojin doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu